madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo khudbadan dhinacyada badan taabanaysa ee uu ka jeediyay fadhiga wada jirka ee ay wada yeesheen xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynuhu waxa uu diiradda ku saaray qorshayaasha horumarineed ee xukuumadiisa ee ku saabsan hirgelinta maalgashiyo caalami ah oo laga suurtageliyo Jamhuuriyadda Soomaaliland si bulshada reer Soomaaliland ay u gaadho horumar, barwaaqo iyo isku filnaansho maadaama aanay Soomaaliland ixtiraaf buuxa ka haysan beesha caalamka taasina ay sababtay bulshada reer Soomaaliland ay u baahan tahay in ilaqaad maalgelineed ay la wadaagto dunida kale waxa uu wala inuu madahan gaadhay guulo waaweyn tan iyo intii aanu la soo noqonay madaxbannaanideen 1919kii heegalka iyo hanaan dawladeed kaasoo leh shuruuc iyo kala dambeyn gobtu waa taan abaal ka dhicin aanu dunidu aanay inaga taageero marnayn haddana waa xaqiiqa in beesha caalamku inaga bixin isla markaana aanay inoo soo inoo helin ma jiro inaanu dadaal badan gelinay in adduweynuhu garwaaqsado xaqaaya ka tashiga iyo rabitaanka runta ah ee shacabiga Soomaaliland hase yeeshee lagama madadaalin himilada aynu hayaanka dheer u soo galnay waxa hubaal ah inaanu weli helin aqoonsi buuxda oo aynu dunida toos kula macaamili karno taasi waxay ina dhaxalsiisay inaynu ay nagu adkaato helitaanka deeqo iyo deyman aynu dalkeenna ku dhisno waxay ina dhaxalsiiyeen dhibaatooyin aan xad lahayn ay ka mid yihiin shaqo la'aanta baahsan iyo inaynu gaari weyno horumarkii aynu guulgalka u ahayn sidoo kale dhibaatadani waxay sababtay indayateenu qarankana qaybo ka mid ahi tahriibo oo badaha iyo baaxadsoorka beegsado dhinaca kale waxay sababtay sicir barar dhaqaale xumo iyo wax soo saar la'aan maadaama aanu nahay amiyihii ummaddan waxaanu arkay waajib dusheeda saaran inaan dadkayga ka sabata bixiyo xaaladan iyo duruufaan ku xeeran si dhibaatada looga helo xal rasmiya wax xukuumadeedu xoog saartay inay baaridoo loo galo sidii loo heli lahaa maalgashi caalami ah oo shaqo abuur iyo kobac dhaqaale horseedi kara waxaan aaminsanahay in soo jeedashada maalgashiga caalamigii ay tahay dariiqa ugu habboon aynu maanta danteenna ku gaari karno waa ayaan darro in rag waaweyni wadhaf u socdaan daadiyaan ama gaagixiyaan keliya hadda la dabco in ummadda loo gudlo waxaan leeyahay wala muruq laba sulano basi ku ah waxaan ugu baaqdigayaa shacabiga Soomaaliland inay ku dhacdo inuu ku dhaco xanuunka horumar nacaybka iyo maalgashi diidka ee dadka qaarkii qabaan daramadan baasaysiga ah iyo balaayasheega xambaarsanay ma aha kuwa inagu cusub hase yeeshee waa kuwii asaageeni naga reebay xilligii gumaysigii ingiriisku dalka ka talinayay waa xusid mudan iyo dugsiyadii xilligaa la inoogu talagalay inay diidnay waxaana loo raray oo maanta ay ka dhisan yihiin dalalka Suudaan iyo Uganda waxaan ku guuleysanay inaynu qaar ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dunida shidaalka baadha aynu sahami ka bilaabi doonaan Jamhuuriyadda Soomaaliland shirkadaha caalamiga ah ee DP World oo aynu la galay heshiis lagu ballaarinayo degada Berbera waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadceliyo mudanayaasha golaha wakiilada ee meel mariyay nuxurka heshiiska maalgashi ee dhex maray shirkadda DP World iyo xukuumadda Soomaaliland waxaan ku kalsoonahay in heshiisyada maalgashi aynu ku dhiirannay ay qarankeena u horseedi doonaan bashbash iyo barwaaqo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ayaa si xeel dheer u tibaaxay ahmiyadda qaran ahaan ay leedahay mashruuca maalgelinta saldhigga military ee magaalada Berbera ee ay iska kaashan doonaan dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliland dalka isu taga Imaaraadka Carabta waxaan u aragnaa inuu noogu jirto faa'iidooyin iyo masaalix badan mashruucan waxa uu jeedadiisu tahay inaan iska daraysanno waxa is weydaarsanno dalka Imaaraadka Carabta waxaynu bixinaynaa saldhig military qaran ahaana waxaanu dhaafsanaynaa wax weyn oo inoo dhana dul taago qodobo ka mid ah mashaariicda la inoo fulinayo
وحكمت اسمها تشيت كود حي بربرا الى وجهال بربرا كوريرون ودا 250 كيلومتر وحقوق عيا 250 مليون او دولار marka la eego waxa baaridoon ugu jiray 16 sano sida aanu heli lahayn kharashka ay ku kacay ku kacayso wadada halbowlaha oo ah nolosheena nasiib darro abaal iyo amaatoona ku weyni waxaan ahay hoggaamiye ugu daada weyn isla markaana ugu waayay aragnimada badan ee madaxda mantaqadan aynu maanta ku noolahay sidaa darteed xiliya waajib weyn baan iyo odaytinimo ayaa iga saaran inaynu umidaan dado arrimaha saamaynta ku leh guud ahaan gobolka haddaba ma aaminsani in mashruucan uu dhibaato iyo dhaliilo ku soo kordhinayo guud ahaan mantaqadan gaar ahaan geyiga Soomaaliland waxaan leeyahay ragga belada dalkan iyo dadkan ka saadaalinaya war bero kaa maqan looma yeedho mudane guddoomiye mudanayaal waxa hortiina yaala nuxurka heshiiska lagu asaasayo saldhigga military ee ka kooban 15 qodob kaasoo la saxiixi doono marka aad saxiixaan heshiiska codsanaya inaad dhiirigelisaan horumarka iyo mashaariicda balgashi aynu unkayno mudane axmed maxamed silaayo madaxweynaha qaranka somaliland waxa uu fariin iskugu jirta hambalyo iyo digniin uu u diray madaxweynaha cusub ee dowladda aynu jaarka nahay ee soomaaliya halkan ugu ku hambalyeeyay madaxweynaha cusub ee soomaaliya dhowaan dooratay mudane maxamed cabdillaahi farmaajo dowladda soomaaliland waxay soo dhaweynaysaa nabadda horumarka iyo dhismaha dowladnimada dalka aynu walaalaha nahay ee soomaaliyeed dowladda soomaaliland waxay dunida u caddaynaysaa inay tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ku midoobay dowladda federaalka soomaaliya waxaanu caddaynaynaa inaanu diyaar u nahay in khilaafaadka labada dal ee soomaaliland iyo soomaaliya lagu xaliyo wadahadal ku salaysan run iyo xaqiiqo ugu dambeyn waxaan uga digayaa madaxweynaha cusub ee maamulkiisa inuu faragelin ku sameeyo midnimada iyo masiirka shacbiga soomaaliland taasoo ka dhalan karto colaad iyo cawaaqib xumo mudane guddoomiye mudanayaal waxaan idinka mahad celinayaa sida qadarinta iyo xishmadda leh aad ii dhegaysateen waxaan dhammaan shacbiga iyo golayaasha qaranka inay u gurmadaan gargaarka iyo taageerada dalka abaaruhu tabaaleeyeen mar kale allahadow tubta toosan nagu hanuuni allahadow talada wanaagsan na waafaji allahadow ma dooran kare adigoo ta wanaagsan noo door wasiirka duulistii hawada soomaaliland farxaan aadan haybe ayaa madaxweynaha kadib xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada u sharaxay qodobada uu ka kooban yahay heshiiska maalgelinta saldhigga military ee magaalada berbera iyo ahmiyadda uu soomaaliland ugu fadhiyo xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada ee soomaaliland ayaa cod gacantaaga uu aqlabiyada ku ansixiyey nuxurka heshiiska dowladaha imaaraadka iyo soomaaliland ay wadaagayaan ee salka ku haya aasaaska saldhigga military ee magaalada berbera guddoomiyaha aqalka golaha guurtida soomaaliland saleebaan maxamuud aadan oo shir guddoominayay fadhiga wadajirka ah ayaa ku dhawaaqay sida mudanayaashu ay ugu codeeyeen meelmarinta nuxurka heshiiska maalgelinta saldhigga military ee magaalada berbera soo jeedintii waxaa ogolaaday 104 waxaa diiday halna waa ka aamusay ana ma awaydin sidaasuu ku ansaxay ridwaan caydiid ismaaciil akiid iyo cabdilaahi cali suudi telefishanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland xarunta baarlamaanka soomaaliland